maamulka khatumo ayaa guul ku tilmaamay booqashadii madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Ethiopia uu ku tagay degmada Buhol wariyaha Ibrahim Sheekh ayaa warkaan faahfaahinaya xilli madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Ethiopia uu gaaray magaalada Buhol isla markaana kulan uu la qaatay madaxda maamulka Khatumo ayaa gudoomiyaha degmada Buhol maamulka Khatumo Cabdi Fatah Xasan Cawil waxa uu idaacadda Shabeelka ka warbixiyay waxyaabihii looga hadlay kulankaasi gudoomiyaha ayaa tabaxay in la iskula gurfeeyay kulanka qodobba ay ka mid tahay iskaashi dhexmara labada maamul arinta abaaraha iyo tan amniga gobolkaasi waxaana uu xusay gudoomiyaha in guul weyn ay u tahay booqashada madaxweynaha ismaamulka Soomaalida ee Ethiopia Cabdi Maxamuud Cumar uu ku gaaray Buhodle walaal waxa looga hadlay iskaashiga labada dal Soomaaliya iyo Ethiopia dowlad deegaanka maamulka Soomaaliya iyo dankan xuduudaha xadda Khatumo nabadgelyadooda iyo iskaashigooda iyo dhanka abaaraha iyo tayada dadka quudinta abaaraysan abaaruhu ku dhisteen in la iska kaashado marka kulankaasi wuxuu kusoo dhammaaday marka murugiro sikaas wuxuu kusoo dhammaaday si aad iyo aad u qiimo badan runtiina waxay noo tahay guul inuu noo yimaado madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya guul bay noo tahay sababtoo ah waxaanu xuduud leenahay dowladda Ethiopia xuduuddeeda baa ka dhexeeya maamulka Khatumo iyo maamulka Ethiopia ismaamulka Ethiopia